gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka hadlay halka ay ku dambeysay dhexdhexaadintii xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda iyadoo hore u sheegeen in guddiga ugu horeysay dhexdhexaadintu ay wada hadalada ku og yihiin gudoomiyaasha golaha wakiilada iyo guurtida Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Salebaan Maxamuud Aadan salaadintu hadalka ay yiraahdeen cid baan u dhaxaynay waxa ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda oo hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd waxaanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii iyaguna way sheegeen ismaanu lahayn war danbaa laydinka sugayaa laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aasha aadna weydiiseen runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tenshankii kacsanaa aad loo dejiyo layskula soo dhoweeyo dhinacyadii marka aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhaxaysay tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen waxaanu ku guulaysanay innu soo hor fadhiisanno waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhnayd iyagana in la sii daaya baanu ku guulaysanay laakiin nasiib darro markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan way ka cudur daarteen waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyadana way ku yar adkaatay wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrintaa iyada ah xagga sharcigan ka taagnahay marka qoladii maxamed mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii qoraal waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daarto wuxuu sheegay in uu arrintaa iyada ah sharciga ka marayo halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii isu soo dhoweyn karayna qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanaan annaga laftigayaguna ku dhex dhimannin iyaga laftigoodana aanaan isku dilin aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno aniga iyo gudoomiyaha golaha guurtidu intaasay ahayd wax kaloo dhibaatina ma jirin markii aanu arrinta ka hadallayna oo u sheegnay qolo walbana iyaguna saxaafadda ay la hadleen horta markaad qaadde ee aad labada xukun rido ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahda ciddaas way khaldan tahay laakiin intaa aan kuu sheegay hadalku koobaya